أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warkaabinnimada calaamada media waa habeenimo jumca soo galay soo qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah dagaal xoogan oo ka dhacay galmudug iska hor imaadiyay ka dhex qaray ahlu sunna iyo galmudug iyo xaaladii ugu dambeeyay ayaa laga soo sheegayaa israsaasayn goos goos ah ay u dhaxeysay ciidamada ahlu sunna wal jamaaca iyo kuwa maamulka galmudug ayaa maanta ka dhacay deegaanka bohol oo waqooyi ka xigta magaalada dhuusmareeb ee gobolka galgaduud xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in ciidamada ay wili halkaas iska hor fadhiyaan isla markaasina ay xiisada gacsan tahay arintan ayaa imaaneysa iyadoo oo warar ay sheegayaan in ciidamada ahlu sunna ay toddobaadyadii tagay dib isugu soo urursanayeen deegaano ka mid ahay gobolka galgaduud war saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada booliiska galmudug 27-dii bishaani loogu digay hoggaanka ahlu sunna wal jamaaca inay joojiyaan abaabulka iyo colaadda ay ka hurinayaan deegaanada galmudug gaar ahaan gobolka galgaduud waxaa deegaanka huurshe soo gaaray taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii 9-aad macalin maxamuud iyo sheikh shaakir iyagoo u yimid sida ay sheegeen siyaarada sheikh yuusuf direed kadibna isla goobtii ka iclaamiyeen abaabul iyo kicin dagaal ilaa ay haddana ka shaqaynayaan abaabulkaasi dagaalo oo ay uga soo hor jeedaan maamulka galmudug horumarka iyo amniga bulshada ayaa lagu yiri qayb ka mid ahay war saxaafadeedkii ka soo baxay taliska ciidamada booliiska galmudug hogaamiyaasha ahlu sunna wal jamaaca macalin maxamuud iyo sheikh shaakir ayaa toddobaad ka hor dib ugu laabtay gobolka kadib in ka badan sanad iyo bar oo ay ka maqnaayeen taasi oo ka dambaysay markii looga adkaaday dagaal ka dhacay dhuusmareeb saraakiisha sarsare ee ururka ahlu sunna wal jamaaca ayaa 19-kii febraayo 2020-kii isku dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee soomaaliya kadib markii uu dagaal dhex maray maleeshiyaadka ahlu sunna wal jamaaca iyo ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka soomaaliya kuwaas uu hogaaminayeen qoorqoor iyo madaxweynaha waqtii ka dhacay maxamed cabdilaahi farmaajo oo halkaasi ciidamada kumaandooska ahay si weyn ugu daldalay sheikh maxamed shaakir cali xasan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ahlu sunna ayaa xilligaasi sheegay in uu maleeshiyaadkooda iyo hubkoodaba ay ku wareejiyeen dowladda soomaaliya gaar ahaan taliyaha guud ee 15-aad ee ciidamada xoogga dalka jeneraal mascuud maxamed warsame oo horey ugu tirsanaa jiray ururka ahlu sunna ama ay soo tababareen si kastaba ha ahaatee xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taagan qoorqoor nafta ayaa ku daba yar farmaajo ayuu iminka tuugsanayaa waxa uu leeyahay dhuusmareeb ayaa layga qabsan rabaa awal adiga ayaa xog kursiga ugu saaray ciidamo xooggan oo ilaalinaya ayaa hore u geysay laakiin hadda ahlu sunna wal jamaaca waa ay soo rogaal celisay halis ayuuna ku jiraa kursigayga dhinaca kale ra-iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa hambalyo u diray 5tii kale ee maanta ka soo baxday aqalka sare ee somalilan waxa uu yidhi waxaan hambalyo u dirayaa mudanayaasha maanta loo doortay aqalka sare ee baarlamaanka matalaya somalilan 1 saciid cabdi xuseen 2 naciimo xasan xaaji 3 axmed maxamed saciid 4 axmed ibraahim maxamed 5 deeqa xasan xuseen waan ku faraxsanahay in doorashadii aqalka sare ee gobollada waqooyi ay ku soo idlaatay guul ayuu yidhi waxaan hambalyo iyo ammaan u jeedinayaa ergooyinka wax doortay iyo guddiyada doorashada ee sida hufan ee xilkasnimada leh doorashada u maamuleen ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee xildhibaanadii aqalka sare ee gobollada waqooyi waa ay soo gabagabowday waxaa la sugayaa jubbaland galmudug iyo hirshabeelle qaar ku dhiman fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media waxaan rabaa guud ahaan arrinta siyaasadda guud ee dalka iyo xaaladda doorashada inaan wax yar ka iftiiniyo soomaaliya sanadihii la soo dhaafay saan horeba u sheegayay dowladnimadeedu waxay ku dhisantahay qoniisu diin iyo waxa la yidhaha kugu san kugu san adiga kugu fiicanta adiga kugu fiicantahay marka doorashadu ay socoto dadku waa wada cadow waa la dagaalamaya waxbaba isku hayaa laakiin marka arrintu dhammaato qof waliba waxa weeye sharciga bisadaha laga bisaduhu markay wax isku haystaan aad bay u qayliyaan way jiitamaan laakiin markay mid wixii qaadato mid wax ka daba hadlaya majmuuca xuxuxuna sagashaasa kulisanaysa doorashadu waa noocaas waxa maanta ay dowladnimada soomaaliya ee maanta aan abuurayno ay ku socotaa waa doorashada iyo xilliga kale guurka marba inay doorashadu eedu sideeda ku dhacdo waxaana si darra ah doorashadii february 8-deedii 2017 inaan maanta marayno dhowr iyo 20-kii september 2021 oo ay dhaaftay maanta muddo sanad ku dhadhow waxaad ogaataan xilli kasta oo ay doorashadu jiitanto amaay wax dhici waayaan xaaladda amnigu waxay ku taagantahay fara yar yar oo miskiina
خطر کسته ای جلسا عقبات کسته ای کوی مانیس. و حال را باید عدهای نگاف که چه بلند. این تا سیاست دادن که کسام سعی. این ایتهای شیسیدی یه با آمدی های لوگاری تدای لاتکی می اکتبر کودی دلای لاتکی آرس یه شرکی کلام. امام و کودن که امنی یا دارش را لغوری چیره جلوزاره یه گودیگر هر فدرالی دولت دولتی دولت دولت همراه که دولت فدرالی دولت همراه که ملاح داده جلوزاری و گامی گلاسی و کم متری هیتان که سیاست دادن که مالن عضبی هیت مرکی حالت انت اتکاتی مذاحونه هلگارسی انت وقتی سواد رو مذاح الله فرماچو و ریچی برنامه که است شرایط دایدی هر کس کوه حسنت و حکومت چرند جلوزاره ایا گویی آنها و آنها کتر سرایت ولاتشی قرن کو گو آمده و گاره ایشون کوه جهای سید دولت دیمه سواری الله ولی دارشام دارشام مسعود سهدان امنی یتیرک که کلی یه دمیری عنت رو مقبولی جلوزاره هونا شکنده الله است دوباره الله است ما قبلا حدیث مالی لباد ایبلا و تارن تیشالد علی اینها یه نگه بدبادیه بدبادا قرنی یه نکی جدودی مالی تقدم به ادعا لای ادعا ما حکمای دانتو بلکه عنت کم حدانتو لکی وحنا سید راه قف کسوع مالو عرّه آن هیسی سوع قوّد دینا قیب کن قرنی تو حیچوگ عرکیا امرکا وحکا قبلی ملا ملا باین ایو هشیسی آن لگانی یکی برنامه که مدحون که آخری یکی از مرکل از کدرا شغل ما انت دل که کس عطا و حاسکل گرا فلنت حلقاسیت و جامعه رجلوزان سعی آورد رجلوزان رجلوزان من دید آب که الله است و حالا کلان کلان کردم میل مگرسیل کردم آنها و گرا آنو کت سرایل محبنا ملاحظة دولت قوليدين دولت أحبناها كدولت فضل عالكا وحامل الجرزانة كل شقين اللي إنو هير قليو هشي سيدة قادمي وعن سوينا الدارشة سيدة كل الانقاب كان الموقف ما الدارشة سلاين كرا هدي قبر للدولمية وسركالة دهي وعيدة كان بسويدة كتر سلاين وصيد دولمية انتي لليه ليه ولا شباب بادل وليه ورما نادلين لغا كان بسيدة ماهين أنا وهذا دل ما أنت عن شغال هاي. هجوزاري وقام كجاري ولا محكمة الله درسنا على يلا دولة لا يهزم. محمد الإنسان دارشة وقبل كري. حتى على المسؤولية داس. مدى إكرامنا وحي الناس اللي قلنا قال إسعاد ظلم بلد ولا جيستي صواب تهين كشف طوب بنان كايت ما هذا. مدى كلام كصعب این کیس که سری یا لوا قدر هجروزاره تیچه به اوتای سگدم تکیس و حالا هجروزاره سعی دارم مسئولیت دوم در این کودیم تی اولویت آخورا شقای نهای شقلا علیه الله انتقال قلاتو دیار دارم و نکوگر تیار نهای قفک لطمیان عدالت اون هایی قبلا دیوان کیس که در محکمه دیره این عیلا که قاضی دارشون محمد قطعی من حلال آن قبطه، آن سر پرواز قبطه، آن لقمه دارش، می دیدم که الله است، الله است الله است. او حالا تیر از آن علیه داد قبطه، شکل آن علیه نیست در فیزیک. گله این سویه، وحی عقبات خودت مانده، آن خواهد تشن، وحی آن عقبات این لفولیه رشیش کو گردن هل فولیه می داشتن. وجود عیلای لعنت وحیت های آن می‌یابمی از دختران های آن کل عیلای آن کدیه می‌خوین آفضل آرکه و حالا کیس که جوان ناسیون صاحب سنگ مستقبل حواهی ملور سیاست آدر بدن آمانت سیاست دکتر سامین کنیاد عرض دورشون کن یه لکه دمان سیال خونه هم لغو تقریبا سیچیت این تجربه که تو آن چرتی نصیب کار کردم که اولی عقبات دادمان مکسوای نیست پیروز جاره الله بریم شما نیست
انت كلها جيتك حالك كالرادي ليس النواضي والله انت كالرادي ليس قال بقى لما هسيت الى لكي انا قومي واحد رادي ليس واحد ضربنا ونباتك كان وعقبتك كان وبرين ليس كله ريماده ومشكلة داسة اللغة تمت دب الى وصول لغة وحان قال الله هو بريا انه ندب له وعلم الحياة شر صبر عقلني عن صبر عقلني عن صبر وحين الصوت وصبر قفك وضعك البنية سنجوية ما انت وحو قرانا يا شر ما شيء لكم من ما انت ما شاء جوية لكن قف دمدك كي يدعوني كجراء مولي سيدنا لدينا دولة دمد وطعي وسيدنا لدينا مزور قادي ويكو هذا وحان انه قم سوى الى ما انت عيد الله قبل انسان مجر صاحب الله ملاح دولة دا عمنا كان دولة فضل هالك وحان لها هاي أريد الدولة شوئك عينو قلو ويبنى بادها مقاطو وأن تدجل الدولة شوئك وحيانها كحيانا عقبالها على سيدا إنتان صنع الله أما أخذك ولقال الله إنو قوانك قاني سيد دولة شوئك عينو قلو تاسا شكرا يدا رسول الله لنشوف بلادنا وحضر كيف يقصوا كوبيا ورمي نبدأنا عن الإعلام ودور الشرع أنه أدنى أهل الشرعي ودور الشرع عند كشقين سيخ سيساء الدين وكان بينك فراح بلان يوحى بلان عندما كان بوغ كتير دم بلان وكلان لنا عن كشقين من نبدأنا عن الإعلام اسكدوب لنا عن الإعلام لغيستو أغو هدادا حلقة خيبك النقون وحاد خيبك التهي لباتة دلك